السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رمضان كريم دا وضيال ملك سواد نقدا ونسان هلكني وتلفيشة كستار تي في وحنسو قاردي وقت جانو ديسو قد بيترنا وحي ورنقا سو قاردي نلقى صومالي دا يا عالم كإنتي سكرة وركا هدير ربي إدما وحايد الله سعود سين دوناني ومحمد عمر عبد الله محمد دارقا خضب بدا وقود دور كرون لن وركي آن دين هيانا وحكم دا madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa habeenkii xalay ahaa waxa uu soo kormeeray goobihii uu ka dhashay khasaaraha roobabkii ka dhacay magaalada Hargeysa kuwaasi oo sababay dhimashada 5 qof iyo dhaawaca 10 qof oo kale telefishka Star TV waxa uu warbixin idin ka diyaariyay khasaaraha kala duwan ee ka dhashay roobabkii shalay fiidkii ka dhacay magaalada Hargeysa isla roobabkaasi shalay ka dhacay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay khasaare ballaaran soo gaarsiiyeen cusbitaalka caruurta ee Maxamed Aadan Sheekh. Dhalinyaro ka shaqeysata waddanka Ingiriiska oo kaashanaya telefishanka Star ayaa waxa ay deeq raashin gaarsiiyeen qoysas danyaro oo ku nool magaalada Hargeysa. shirkadda dhinaca korontada ee Sunpowerna waxa ay tacsi u dirtay dadkii shalay ku dhintay roobabkii ka dhacay magaalada Hargeysa. dawadayaalkuasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon la warkeena caawa balse inta aynaan u gelin qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan marka hore ku soo dhawaada qadar yar oo dhinaca adeegga bulshada.